waxaan wada ogsoonnahay in cudurka dilaaga ay adduunka maanta gelgelay kumanaan qofna ay u dhinteen oo ka soo bilowday magaalada Wuhan waxayna culimada caafimaadku isla garteen inay fidmeerto cudurkan u soo gudbisay bini'aadanka ahaydna bilowgiisii lana sheegay in suuqa xoolaha ee Wuhan uu ka soo bilowday laakiin surdoonka Mareykanku waxa uu leeyahay cudurkan waxa uu ka yimaaday shaybaar halka ay dawladda Shiinuhu si toos ah u diiday arrinkan waa su'aal isweydiin mudane ma xaqiiqba in cudurkan shaybaar lagu sameeyay mise waxa la jeedinayaa maanka iyo indhaha dadweynaha su'aalahan iyo su'aalo kale oo fara badan waxaan ku gurfayn doonaa muuqaalkeena fadlan ku soo biir channelkeena adigoo subscribe gareynaya mahadsanid Ramadaan Kariim aan ka bilowna asalka cudurkan waxay 31 bishii December 2019 dawladda Shiinuhu sheegtay in qofkii ugu horeeyay laga helay cudurka dilaaga ah maalintii ku xigtayna waxay xireen suuqii lagu gadi jiray xoolaha noolaa ee Wuhan waxay ahayd 23 bishii January markii la xiray guud ahaanba magaalada Wuhan 24 bishii January 2020 waxa lagu soo daabacay wargeys caafimaad ee loo yaqaan Lancet in 27 kamid ah 41 kiis ay la xiriireen suuqa haddaba su'aasha isweydiinta mudane shaqigana keentay ayaa waxay tahay hadii 27 kiis ay ka yimaadeen xagga suuqa xagee ayay ka soo farcameen kiisaska kale soo haray waxa uuna inta badan tuhunkan ka imaaday labada meelood ee kala xarunta guud ee xakamaynta cudurrada iyo xarunta guud ee virology-ga oo ah shaybaar cilmi baariseed madaxweyne Trump oo inta badan eedeeya dawladda Shiinaha ayaa waxa uu leeyahay waxaan hayaa cadeymo markii la weydiiyay madaxweyne Trump waxa uu ka cudur daartay inuu sheego cadeymaha uu hayo sida ay yihiin Yes, I am. And what gives you a high degree of confidence that this originated from the Wuhan Institute of Virology? I can't tell you that. I'm not allowed to tell you that. dhanka kalena agaasimaha guud ee shaybaarka Wuhan waa uu ankiray inay wax lug ah ku leeyihiin in cudurka sameeyaan ama si uu uga qayb qaataan faafitaankiisa waxa uu agaasimuhuna leeyahay shaqaalaheena sameeya baaritaanada la xiriira arrimaha fayraska inteena badan waanu ognahay fayrasyada iyo saameyntooda waxayna leeyihiin tababar aan innaba caadi ahayn mana jirto haba yaraatee in cudurkan xaggeena ka yimaaday waa jiraan eedeymo fara badan oo ah inay dawladda Shiinuhu ay intooda badan qariyaan xoogo fara badan waxa kale oo meesha ku jirta inay dhawaan aaseen dhakhtarkii ugu horeeyay fayraska daboolka ka qaaday Dr. Li Wenlian tuunkana dhalisay doktorka talow miyaa la dilay waxa kale oo jirta inay dawladda Shiinuhu diideen in wax baaritaan lagu sameeyo halka uu cudurku ka soo bilowday taas oo la dhihi karo waxay Mareykanka u tahay gar inuu dawladda Shiinaha eedayo taasna waxay keentay shaki aad u weyn Mike Pompeo oo ah mas'uul ka tirsan dawladda Mareykanka ayaa si toos ah ugu eedeeyay Shiinuhu inay tahay mid adduunka samaysa ama cudurrada u horseeda waxaan haynaa hadaymo inkastoo ay khubaradu dhaheen ma ahan cudurkanu mid gacan ku samays ah laakiin se ma rumaysanin arrintaas Remember, China has a history of infecting the world. There is a significant amount of evidence that this came from that laboratory in Wuhan. Look, the best experts so far seem to think it was man-made. I have no reason to disbelieve that at this point. waxa kale oo jirtuhun inuu yahay dagaal ama hubka loo yaqaano bioweapon oo Shiinuhu adduunka kale ugu talagalay balse aragtida takhaatiirta ayaa ah maxay tahay sababta aad dalkaaga ugu sameynaysid cudur ilaan cudurkaba waxa uu ka soo bilowday Shiinaha dhexdiisa okay haddaba ma noqon karaa lab leak ama in shaybaarka uu si khaldan uga soo baxo oo shil waa dhici kara inuu wasakh ahaan u soo baxo waxa kale oo jirtay in 2018 ay dawladda Mareykanku u soo dirtay khubaro si ay u baaraan shaybaarka magaalada Wuhan iyo inuu si ammaan ah u shaqeeyo waxayna ku eedeeyeen inay jiraan daldaloolo fara badan oo xoog la saarin culimada caafimaadkuna waxay isku garteen inuu cudurkan qaab dabiici ah ku faafay waxayna sheegeen inuu ka yimaaday fidmeerta ama baadka fidmeerta uu lagu tiriyo inay xanuuno fara badan aadamaha u gudbisay oo ka mid yihiin fayraska Ebola, Marburg, fayraska Nipah waxaana jiri kara laba qaab oo cudurkan u gudbisay fidmeertu waa mid inay si toos ah qofka ugu gudbisay cunay fidmeerta ama si kaleba ugu yimaadeen ama xayawaan uu fidmeertu contact ama xiriir la yeeshay uu u gudbiyay bini'aadanka hatta haddii uu fayrasku ka imaado shaybaarka Wuhan waxa loo baahan yahay xayawaan si uu ama host si uu u gudbiyo ama ugu qaado dadka marka aan eegno suuqa Wuhan waa suuq la keeno xayawaanaad fara badan oo ay ka mid yihiin xayawaanaadka badda iyo kuwa bariga waxaana lagu eedayaa suuqan inuu aad u nadaafad xun yahay xarun ahaanna uu ku yaalo goob aad u ciriiri badan si fududna u faafin kara xanuuno xayawaanada dhexdeed
waxaa jiri kardha in fiidmeertu u gudbiso xayawaankaasi uun kadibna xayawaankaas ay dadku sii gateen ama cuneen ama uu xayawaankaasu qaniino qof sida maska oo kale halkaas oo qofku infectionka ka qaado. waxa kale oo jira dad badan oo ku nool duurka lagana yaabo inay si dabiici ah ugu dhacay cudurkani iyada oo u gudbiyay xayawaanka fiidmeertu. haddaba khubaradu waxay dhaheen lagama yaabo inuu ka yimaado cudurkan xagga laabka sidoo kalena maahan mid loo faafiyey hub ahaan. waxayna culimmadu ku dhawaaqeen cod dheer iyo mid hooseba ha ka dhigina cudurkan mid siyaasadaysan iyadoo wax caddayna aan loo hayn. dhanka kale dowladda Shiinaha ayaa iyaduna eedeysay Mareykanka gaar ahaan ciidamada Mareykanka inay cudurkan ku talaaleen Wuhan bishii Oktoobar markii uu madaxweynaha Shiinuhu ka qaybgalayay kulankii militariga ee Wuhan ka dhacayay. arrinta eedeyntuna waxay labada oday ee Trump iyo Shiiga Shiinuhuba ku weecinayaan indhaha dadweynaha ku eedeynaya inaysan cudurkan xakamayn maadaama ay awood iyo dhaqaale fara badan isbidaan. waxaana jiri doona baaritaano madax bannaan oo mustaqbalka lagu samayn doono cudurkan iyo halka uu ka yimaaday. arrinta eedeyntuna waxay dan u tahay labada madaxweyne ee Trump iyo Xi. Ramadaan Kariim, fadlan ha ilmaamin inaad ku soo biidho channelkeena. mahadsanidin.